لكن waxay ku xiran tahay inaga gudayna ku xiran tahay anagu hadaan dalka qabano ilaahay subhanahu wa ta'ala hadii khayr loo leeyahay dalkana khayr u leeyahay anagu cadaalad u baahdi keenna cadaalad cadaalad dalka insha Allah waxaan wax ku qaybin doona aqoon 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 hadii wada walaalayeen oo meesha qaban kale waa wada wasiir ka dhigana waxaan la doonaa inaynu dawlad aqooneed isna waddanka ayaa Singapore waa aragtay saddex qoomiyood ba ku nool nin baa isku keenay oo maanta waa loo cilmi taga waddamadii waaweyn wax laga baran jiray wax cilmigeed u taga marka aad aqoonta barta waxaan doonaa inshaa waddankeena waa taajir waa wadna waxaan ahayna xoolihii macdantii kalluunkii bay leenahay laakiin waxaan u baahan yahay leadership ilaahay wuxuu gaar wanaagsan na siiyo ilaahay soomaali dhan hoggaan wanaagsan siiyo waa ila joogayaa maanta salaasada insha allah taala laakiin waxay iga ballan qaadaan inaa guddi samaysanaysaan guddidii madaynta dalayda hadda halkan wada ka bilowdaan kuwa kale waa bilaabi doontaa insha allah yuukeena waan tagayaa insha allah taala wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiyaha Faisal Cali Xuseen haddii aad jeceshihiin saddex su'aalood ayaan siin doonaa oo aad rabtaan inaad weydiiso gudoomiyaha